dhacda xanuun badan ayaa laga soo wariyay magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii maleeshiyo hubaysan ay weerar ku qaadeen dhalinyaro jiiftay masaajid ku yaala magaaladaasi inta la xaqiijiyay weerarkaas waxa ku geeriyooday 6 dhalinyaro ah oo shan kamid ah isku qoys ahaayeen sida ay tibaaxayeen weerarkii ugu dambeeyay oo naga soo gaaray magaaladaasi dilkan iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday dhalinyarada masaajidka ku sugnaa ama masaajidkaasi jiifay isla markaana wax ka baraneysay ayaa waxa salka ku haya aanan qabiil waxana saaki magaaladaasi ka jira xiisad culadeed oo u dhaxeysa ehelada iyo sidoo kale dableyda dilka geysatay dadka deegaanka ayaa si weyn uga naxay dhalinyaradan weerarka lagu qaaday iyagoo ku jira masaajid ku yaala magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida saasan culadeed ayaa ka jirta saakay magaaladaasi sidoo kale deegaanada kale ee hoos imaada ehelada iyo sidoo kale culimada diin Soomaaliyeed ayaa buux dhaafiyay masaajidkan oo si aad ah dhalinyaradan ay wax ugu baranayeen isla markaana halkaas lagu akhrinayay kitaabaha Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale tafsiirka dadka ku nool magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn waxay uga naxeen dhacdadan waxaana si weyn looga hadal hayaa maanta magaaladaas iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo baraha bulshada ay ku xiriirto maanta ayaa lagu wadaa in 6 dhalinyarada lagu aaso magaalada Wardheer ee gobolka Doolo waxaana socda qabanqaabadii ugu dambeeyay ee aas loo sameeyay dhalinyaradan dadku waxay sheegeen nasiib darro ay tahay in dhalinyaro baranaya diinta Islaamka lagu weeraro masaajid ku yaala magaaladaasi waxaana hay'adaha amniga ay ka dalbadeen in sharciga la horkeeno maleeshiyada hubaysan ee weerarka xasuuq ay ka geysatay magaaladaasi hay'adaha amniga iyo dowlad deegaanka iyo maamulka deegaanka ayaa waxay sheegeen in si wadajir ah ay u shaqeyn doonaan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen dableyda dilka geysatay isla markaana sharciga la horkeeni doono hadaba wixii warar ah ku soo kordho halkan ayaad ka daawo doontaan Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Blast kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo